maanta oo bishu tahay 10 March 2020 oo waxaan ku sugannahay jaamacadda Sanaag. Halkan maanta waxaan ku kala dirayna 210 goobood oo ka kooban yahay gobolka Sanaag ka kooban yahay 210-ka shaqaalihii komishinka ee ka qayb gelayay, ciidamadii qalabka siday ee nabadgelyada ilaalinayay, agabkii iyo kaararkii dadka loo qaybinayay. Maanta waxaanu qaybinaynaa kaararkii dadkii isdiiwaan geliyey 2020-2021. Waxaa kaloo la socda kaararkii soo noqday 2016-2017. Kaararkaasi waxay dhiganaa 40,000 iyo dheeraad oo gobolka Sanaag oo dhan ka kooban tahay Baran, Dahar, Ceelgaabo, Ceelafweyn iyo Garaadeg. Halkan waxaa ka baxay ugu yaraan 200 gaari oo qaadi doona haddii la ilaa shaqaalaha iyo ciidamada iyo qalabkaba alaabtan kaararka. Marka dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa inay kaararkooda soo diyaar garoobaan, inay si qof waliba kaarkiisi uu helo uu tago goobtii uu iska diiwaangeliyey. Marka muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad kaarkaagii doonatid. Marka taa laga yimaado 7 bishood dambe, waxay oolaan doonaan degmooyinka. Degmo walba waxaa la keeni doonaa wixii goobihii wixii soo haray ayaa la keeni doonaa. Marka yaan laga habsaamin. Maanta waxaa laydin farayaa dhammaantiin inaad si nabadgelya ah oo nadiifa oo hufan kaadharkiina ku qaadataan, oo uu qof waliba doonto kaadhkiisii uu xaqa u lahaa, si wanaagsan oo sharaf leh oo gobolnimana uu kaadhkiisa u qaato, hadhowna ugu codeeyo ciddu doonayo uu ku soo saaro qarankiisa. Qof walba meesha aad kaadhkaaga aad iska diiwaangelisay kaadhkaagii ka doono. Haddii aan la yidhaah baabuurtii waa taa baxayso, waad arkaysaan waanay shaqo tegayaan. Waxaanay qaadeen ardaydii iyo qalabkii bay qaadeen. Beritoolo inay ka bilaabmaan baa la doonayaa 210 goobood. Anugu waxaan maanta fariin halkan ka dirayaa. Marka si nabadgelya Ilaahay idinku geeyaan leeyahay. Dadweynaha iyo shacabka reer Sanaagna waxaan leeyahay, dhallinyarada idin timid ee hablaha iyo inamadaba leh soo dhoweeya. Waxaan kaloon kula dardaarmayaa oon leeyahay, beritoolo subaxnimada kaar qaadashada way bilaabmaysaa. Si wanaagsan safafka u gala, kaarkiina qaata. Yaanu idinka celin komishanku si aad idinku codkiina aad ugu doortaan cidda aad doonaysaan.